Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacaga ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store-ka Premier Wallet si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-kan Ariyada kalamaan ay war ma haysiin ee baaqo doorasho hadii la rabay bariga Soomaaliland ay ka socota waxaana la doorahay halay xil dhibaanadii iyo maamulayaashii degmoodinka ogaadhanahay doorashada oo ma dadbanay waa tii toosneed muga waxaan dhihi lahay doqonaan wax garan iyo dirac koow ahaadaba ana darajo mudan iyo dirqi looma baahneen nin la doortay mudan muga iska daba wareeg xabad noo tari maayo sida Soomaaliland halaysu doorto Soomaaliland waxaan leeyahay ilaahow madax toosan oo musuqmaasuq aqoon oo bulshadeeda mideysa u miciinta dadkeeda maamulkeeda u dhiib gaboosa waa codeeyay warkala maanay garda xaalku yahay iyo markaan guniya baareegay Soomaaliland go'aankay wadan uu gudmahaya war ahlul qeyr waa runtaa ictiraafkii Soomaaliland qarku saaray qowdhana waa codeeyay arriyadaha Soomaaliland waxaadnan ka ogeyna berigaan idin sheego asana margeysa waxay qabsatay 31 May dastuurka Soomaaliland waxaa loo codeeyay 31 May doorashada berigaan dhacaysana waa 31 May la socdahe Abdul ana waa codeeyay Ambaro Cabdiile Soomaaliland kama coday kare 18 May bay aad markay goonisitaanka ku dhawaaqeen marka waxaan la yaabanahay sida nabadii nool ugu faashata arbacada miya Soomaaliland mayda ugu faashadaan warnimiyo meedisin sheegasan maayo waan afkaanu Soomaali leena baydhow warmadayo maxaa ka sii maanta warmadayo waxa la yiri gudcurkiya caddadu waa walaal waase kala gaare aspirin hayte warnimayo warma haysiine halay maqaayad ku taala ingiriiska oo Soomaalida isugu tagto ayaan ira Soomaali leena waa uu wacay hargeysa qoyskiisii una la hadlay markaas uu la dardaarmayo wuxuu yiri de subax waa inaad kacdaano goor hore kiyada gashaan soo sanin kaga buuxsamin de hooyna waa inaad wadaan oo kaararka aqoonsiga aad xajisataan de ciidada codka siinaysaana waad garanaysaan horan uga ballanay markay sheekadu intaas marayso ayaa nin reer goofur galbeed oo yaabano ninka ag fadhiyay wuxuu yiri wah uskan ma sheego haa hadda laba doorashadii 2021 la gaheshiyay ama iba doorasho bilaabatay ma sheego haa kan kadib nin reer galmudug oo meesha fadhiyaa wuxuu yiri il maadareyalo taasaanu leenahay hamidowdo urur ma haysana doorashada Soomaaliland saaka waxa hal goob ka wada codeeyay madaxda saddexda xisbi waxaana ugu horeeyay madaxweyne Muuse Biixi wah sanwada madwiini buu war madaxweynuhu markuu codeeyay sida dadweynaha aqoonsigana laga jeekimay khadna faraha loo gali markuu codkiisa dhiibtayna wuxuu yiri indhaha caalamka oo dhan miinay nagu soo jeedaan dadweynahana waxaan faraya nabadgelyada inay ilaaliyaan sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro markuu codka dhiibtay wuxuu yiri anigu waxaan u codeeyay barqad batoon doorashaduna inay nabadgelyo noogu dhacdaan rajaynaya gudoomiyaha xisbiga Ucid Faisal Cali Waraabana wuxuu yiri golihii wakiilada ee hore dalka ragaadiyay ayaynu maanta iska bedelaynaa waana inaan soo saaraa dad aqoonyahan oo u qalma dalka inay hoggaamiyaan war kuwaas ictiraafka ma keeni karaan warsaaka doorashada Soomaaliland qisa cajiiba ka dhacday hooyo fayl ku jirtay oo xaamila ahayd ayaa inta foolo qabatay safkii ku dhashay wiil wiilkiina waxay u la baxday barqad oo ay codka sii rabtay wiilka safka doorashada ku dhashay siyaasi buu noqonayaa waxaana leh hooyo soo barbaar arriyadaha Dr. Maxamed Cabdi Gaboosaba waxa uu yiri dadka heer Soomaaliland beriga waxaa horyaal imtixaan inay ku guuleystaan waxay ku xiran tahay barqad batoon inay codka siiyaan war barqad batoon ma taqaanaane waa fayeenka xisbiga wadani wuxuuna u tartamayaa golaha wakiilada Soomaaliland wuxuuna ka soo jeedaa beelaha la haybsooco war barqad waa nin Soomaalilandra Soomaaliland maqli jire malandarad haddana ku darteen warnamiyo wal mooshiidin raisul wasaar ku heenka Soomaaliya mahdi guuleed yatakabbaru di baarlamaani abaarat mooyire ma Soomaaliland cafis weydiistay war sadad baan digsi meelin ka saarday war ka noo dhagan soo way aray dadku koonfurta Soomaaliya ka nool dimuqraadiyada iyo inay doorashada waa ino waqooyinka deeydan ma sii salaxay warada mahdi guuleed waa nin Soomaaliland warwar ma haysiine raisul wasaaraha ingiriiska Boris Johnson war ma doorashada Soomaaliland buu hambalyay war britishka waan isleenahay miyuu na ictiraafay JDB dayhe warwarkaaga dhex gelinina mala hadda aqoonsanayaa wuxuu guursaday ayay yiri gabadh Hargeysa joogi jirtay war haday sa tahay seeti waa beere hayee yaradkii ma laga qaaday he warwarka way iga waasheene gabadha uu guursaday Boris Johnson waxa la soo bandhigay sawiraha Hargeysa
ku gashay 2018 kii raisul wasaaraha ingiriiska ma sabareeda sala tusay warbariga aynantu ay hargeysa timi Boris Johnson ma la socday war ma haysiine galmudu Mareykanka iska bareeshay saaliri ma hubki nuclear ka sameysatay ya ma daroonay shabaabki kor uga duqaysay ma dawladda cun qabtay ku soo rogtay war codka fi toomi isticmaash war han la walaalina anuu waxa idin sheegaya waa galmuduge abeen dhaweyd madaxweynaha Mareykanka iyo laba madaxweyno ku ka horeeyay kamida ayaa kulmay xalana waxa gurigiisa madaxweynuhu hore galmudu xaaf ugu tagay Abdikariin Guuleed iyo Qorqor naxafi say ka dalbanaaye ayee xafal la qarabta ma yirihe warwar meesina waxa midago Yurub iska bareejay koonfur galbeed Soomaaliyaan mucaawina u diray naamiyay dhayn warwarka ay ga dhaxgelin waxa guriga jawaari ku kulmay afar gudoomiye baarlamaan iyo laba madaxweyne waxayna kala yihiin jawaari oo gogosha dhigay lafta gareen maxamed mursal shariif xasan iyo aadam madobe warwar ma haysana waraaqdi madaxweyne farmaajo laga waayay raisul wasaare roobla soo saaray wuxuuna yiri wasaaraduhu wax takarfalo sameyn karaan ma jirto mas'uul ay xilka ka qaadi karaan iyo kuwa ay magacaabi karaan ma jirto warwar ma haysana madaxdi maamul goboladadu waxay bilaabeen inay ku laabtaan goboladii ay ka yimaadeen de ahmed madobe maantu baxay inta kalena way daba socotaa war madaxweynahan casho sharaf u sameyn oo aysan maca salaameyn miyay iska baxeen nimanku warwar moog baa tahaye marora qaarkood waxay dhaheen cuntada madaxtooyada lagu kariya waa ka shakinay war heshiisaa ka dambeeya warkaas iyo iscafis iyo kalsooni arya axmed khayro waa runtaaho waxaa la yiri ow haddaa inaan heshinayon hor u soo ceyno waa hubaal haddaa inaan heshinayon hor u soo ceyno waa hubaal haye warwar ma haysiine dowladdii sacuudiga oo ahayd hoggaanka caalamka islaamka waa laga yaaban yahay israa'iil aa taageertay ma ibnu salmaan aa fadwooday war dumarka baabuurta way wada karaan miyaad ku diidaysaan warwarkaas waa la soo dhaafay boqor salmaan wuxuu yiri wadooyinka maka iyo madiinaada oo ay ku qornaa jirtay qof aan muslim ahayn ma mari karo cid kasta waa mari kartaa uu yiri warwarkaasna laga fujiyo uu yiri war allah u naxariistay abwaan yamyam ayaa hadda koor wuxuu ku gabeeyey boqorkii hore sacuudiga fahad wuxuuna yiri muslim oo dhan u qaaimo fahad qasaarowye inuu qaadim xarameen yahuu noogu qoray looxe qabrigii rasuulka kufriga kula qamaara war wuxuu fahaday qarsan noqday markii wiilka yara ina salmaana la arkay arriyadaha samigay cabdullaba waxau yiri ow alif waxmaale wiil akhra albaqra waa suuga ayaan alif waxmaale wiil akhra albaqra waa suuga ayaan warnami o madaxweynaha turkiga urduqan ma israa'iil u weeraray war weerarkaas sheega sameeyayti beerti ataa turkiya masaajidka dhisiya leeray war turki baa ka hadlaysaane doorashada soomaaliland waa qof yacod war doorashada soomaaliya waa dad baan tahay horta madaxweynaha soomaaliya ma ku dhawaaqay inuu musharax yahay umalayn maayo waroorta maanta haddii wax doorta laydin yidhaahdo yaa dooran lahaydeen anay dooran lahay laan doonti wada kula doorada fadne ku dooro mayno war maxaa u dooran weydi arrin walba madaxaaga meerax ku duubo may kala maan iska doortaan imaan dantiisa aqoo maraduuga horta dhamaadaha la yiri war dagaal ma fiicna war hal leeshiin war nabad waa inoolal waayo war maday garaac war maday garaac buda buda war waa leeshee buuqa naga daay doorashadu waa inay dhacda ayaa gurigiina dhis